nebi maxamed siiradiisa ama iyo waxyaabii uu soo maray ayaan ku sifaynaynaa maansada tan maaragtay soo socota. Iftiinka iyo aakhiro allihi lahaaye ayaamaha toddobada axaduna ka kowdahay ardada iyo samadiyo irsaaq lagu cunaayiyo waxa uurka kaga jira abyayee dhammeeya nebi maxamed uumo iyadoo isniin tahay oogiyo salaad hore ummadii wacnaydiyo aamina ka keeno. Aamina ka keeno umulcaadadeediyo eedaadka fooshiyo alamkaba ka dhowre durbaxaaja ugu boon hore loo ogeynba adduunyada hadhayso dadku laash qaraare dhul abaarahaayo asqa iyo haraadiyo oon looga tegaybo rabbi ila ka jeexo lagu soo arooro ubixii ka muuqde iblays iyo colkiisa akhbaar laga ooday samado akhbaartay helayeen erey looga diide waatu inkastuu agoon yahay waatu awowgii aan daqaaday hawshee aqalkiisa geeye ubadka u jeclaaday isimka u sameeyay goortii la oofsaday waatu adeerkii abuudaalib qaade lagu wada ogaadaye ayaantay sadcaaleen waatu u fiirsaday ereygii buxayre inahay marayeen amintaa ka celiyaye waatu amiinkii ambiyada sideedii soo raacay adhigee ka ajuura qaate ooryaha khadiija ugu wada horayso waxay soo araariday ama yarayadii tidhi inuu ehelu khayr yahay goortay ogaatay isna odayadiisu arrintii uu sheego laga wada cajiibiyaye awlaadda badankeed ibraahim ha joogte ilaah baa ka siiyeye awlaadda badankeed ibraahim ha joogte ilaah baa ka siiyo arxam bay u noqotee iqra goortii lagu yidhi iyada u miciinto argagaxa ka biisaye arbaciin markuu jiray aayadaha diintiyo amarka la siiyo ummaddii belaysnayd iimaan la'aaniyo itixaanka qaade abujahal xumaaniyo aflagaadadiisiyo adyadkama xishoonine waatay asxaabtii abubakar u weynaa iyaduna rumayse unugunugu raacde waatii allayl dhexe lala aaday samade hadba meesha adag iyo hadba meesha adag iyo laga furay albaabkee ugu sii dambayntii aad loo salaamaye arkaamtii salaadiyo ammaanada la siiye ammaanada la siiyo durba soo aqoole axdigii la soo faray aroortiiba sheege aroortiiba sheege inkireen kufaartii uuga nakiciyeen waatay ku urureen daartii awaariyo alhuumada lahayde shaydaan abwaaniyo odaynima u sheegtay waxay ililiglaysaba ugu sii dambayntii in unuunka laga jaro lagu soo afmeeraye
yine medelle kayıp şey. İhri dedelle geyi legu yiri ila aşada. Ve tu ilahey İsa gana u şeyge ayede heyyasin legu yiri adekse. Legu yiri adeksu ku akriyey duşode. İndi hoda nur kiyo laga qaday aragu iska maray dexdode. Waati arorti orod loo dhawaaqe. Waati arorti orod loo dhaqaaqe. Ulufkii la daba dhigay midba meel ku oodme. Ulufkii la daba dhigay goortay asqoobeen midba meel ku oodmaye. Waati ikhwaankii ammaantiisu weynayd. Abeesada godkiisi addin laga qaniine. Waatin loo teeyey ansaartii inta badan sugaysay axal dhigatay diintuye. Ololaha jahaadkiiyo axkaamtiiyo qur'aankiiyo laga ogay diinte. Waatay ahaatee af qarmuunayaashii Bedr lagu amsaaxe. Waxay ililaysaba waxay uura socotaba waxay anafa joogtaba. Ugu sii dambayntii waatii iftaaxii maka lagu isbaaxay. Afarteeda waaxood laga maray arooriye. Afarteeda geesood laga maray arooriye. Asnaamtii la dumiye xaqu noo iftiimaye. Isticmaarsigii iyo laga baxay addoonnimo lagina badan shaqaysay. Asalaynka diintiyo amuurii la soo faray isagoo agaasimay erga badanna kala diray ajashuna ka milan tahay. Waatii la qoofsaday nebigii udgoonaa eeliyo xabaaliyo arbacana god lagu riday. Naxariis agtiisa imakiyo haddeertiyo inta shay dhaqaaqaba ilaahay hasiiye. Amiin.